dadka beledka magaalada reebaheeda daadsan oo qaxootiga maxaa looga dhisi laayahay guriga oo loo xanaanay laayahay horta mid waa iga taas runtii xasan maxamuud aad uga mahadcelinaa arrintan dadka barakacayaasha ah ee magaalada degan haddaan hore u sheegay mudnaha gaar ah naga siinay annaga waxaa naga go-an qof kastoo Soomaaliyeed caasimadda degan inuu ahaado qof si xurmad leh ku nool nolol fiican haysta xere aan deganeyn guri degan wax bartay caafimaad hela taas ayaana ku gaari karnaa horumarka aan rabno midda labaad dadkan barakacayaasha waa dad Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay caasimadda inay faa'iido u tahay dhaqaalihii kobcinayso laakiin waa haddii aan si wanaagsan uga faa'iidaysano oo aan bulshadii ay dhex galaan xerooyinkii laga soo raro guri la dejiyo ama cidii rabta inay noqoto goboladii u noqoto arrimahaas oo dhan waa arrimaha aan siyaasadda u diyaarinay barakacayaasha taasoo weliba aan shacabkii iyo hay-adihii ay qosaysay kala tashanay ujeedaduna tahay 4 sano gudahooda 2022 inaysan jirin qof Soomaaliyeed oo xero ku jira ama ku nool waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay hooy waxbarasho caafimaad iyo nolol intaba inuu helo ayaa naga go-an taasna dadaalkeeda waa wadnaa waxaan kaloo rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan inaan mar walba hay-ado caalami ah iyo cadaanka iyo wadamo aan mar walba gacanta u horsano dhahno dadkeena barakacayaasha naga saacid runtii waa nasiib darro waxaan aaminsanahay dadkaas 500,000 ee jooga dadka magaalada jooga qoys walba haddii ay 10 qof wadaan aan nagu filan inaan annaga isgargaarno oo aan ka maaranaba inaan gacan u horsano dad ajaanib ah taasna qorsheed waa wadnaa waxyaalaha loo yaqaan sidii xal waara loogu heli lahaa oo dhammaystiran waa ku tala jirnaa sidoo kale in shaqo abuur loo sameeyo dadkaas iyaga si ay iyagiiba guryaha ugu kireystaan magaaladiina u degaan qorshahaas waa qorshe aan wadno qorshe